kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeeshay wasiirka warfaafinta Puntland mudane maxamuud xasan socade ugu horeyn mudane wasiir kusoo dhawow warbaahinta Puntland broadcast su'aash ugu horeysa ee aan ku diinayo baa waxay tahay maxaa ka soo baxay kulamadii dawladda Puntland ay la lahayd waftigii ka socday beesha caalamka aad baa kuma fantaay kulankii beesha caalamka ay ku timay magaalada Garoowe xasilad dawladda Puntland waxa la yiraahdo natiijo ah oo kulanka ka soo baxay ma jiraan aan ahayn in mar dambe la isu yimaado oo muddo aan la cayin runtii waan la sheegay taariikhda intii la isugu soo noqdo mooyaane wax kale ka soo baxay la yiraahdo ma jiraan Puntland waxa ku adkaysatay maxaa idinka qorshaysan ka dowlad ahaan maadaama Puntland ay diiday nidaamkii 4.5 waxaan u soo baabaan maleeyaa waa mustaqbalka dambe mustaqbalka dambena deeqadii baa gacanta ku haya laakiin kulli lama taalaa waxaa saadda loo qorshaysan oo aan hadda miidiyada ka oranaya ma jirto laakiin waxaan ku sheegayaa oo kaliya Puntland inay mowqifkii alatay leedahay hore shacabka Puntland u doorteen mowqifka inaan 4.5 Soomaali u tahay oo ahay Puntland aanay cid kula sheergareen ama cid la wadaageynin waftigaynina way arkeen dowladda baarlamaanka madaxdii hore ee wadanka xilaf qaar ka soo qabtay iyo beesha caalamka waxaan u jeedaa bulshada faydka inta ugu arkeen kulli lama talalaha Puntland waa dowlad iyo shacabna way leedahay shacabka dowladda iyo shacabka iyo dowladda uu ku aansadaan waa wax uu dambo oo hadda aan halkan oran kari waxa soo baxay insha Allah ugu dambeyn wasiire waxaa jirta qurba joogta reer Puntland waxay dhigeen kulamo badan oo ay ku taageerayaan go'aanka ay qaateen dowladda Puntland iyo waliba shacabkooda reer Puntland maxaad kula talin lahayd ka shaqsi ahaan wasiire qurba joogta marka hore uu mahadnaqayaa waxaan uga mahadnaqayaa sida ay u ayideen go'aanka dowladooda iyo shacabka reer Puntland haddii noqon lahayd isimo haddii noqon lahayd baarlamaan haddii ay noqon lahayd bulshada xeerka haddii noqon lahayd dawladda go'aanka ay qaateen bulshada Puntland ee taysi yihiin inkastoo ay wadan la fogfog ay iska noolihiin waa uga mahadnaqayaa waxaan leeyahay ku kalsoonaada dawladdiina ku kalsoonaada madaxweynaheena iyo shacabkiina ku kalsoonaada baarlamaankiina Puntland waa sheetan oo aan ubay qaadan doontaa insha Allah tacaala qodobtoona waxaan leeyahay waa maadsan tahay wasiire.